salaan kadib waxaa wax lagu farxa ah inuu noo qabsoomo shirweynahan ay beelweynta digliye marifle uga tashanayaan kaalintooda ay tahay inay ka qaataan kacdoonka dulmadiid ee lagu tirtirayo argagixisada waxaan mahad gaar ah mudan cid walba oo ka qayb qaadatay abaabulka iyo qabsoomidda shirweynahan digliye marifle waxa ay leeyihiin taariikh guun ah oo ku asteysan gobonimidoon xaqudirir iyo dulmidiidnimo waxaa xusuus iyo tixraax mudan kaalintii hogaamineed ee ay beelweyntu ku lahayd halgankii SYL waxaa sharaf ugu filan digliye marifle inay ka dhasheen cabduqaadir sakhaawiddiin maxamed cusmaan baarbe iyo xaaji maxamed xuseen oo dhammaantooda hormuud u ahaa 13-kii SYL ee saldhigga u ahayd xorriyadda u dirirka dalka Soomaaliyeed deegaanada digliye marifle waa dhulka keliya ee haddii argagixisada laga saaro aysan helayn meel kale oo leh barwaaqada sida fudud loogu noolaan karo ee Bay, Bakool, Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka. Dagaalka argagixisada lagu hayo ee ka socda Shabeellada Dhexe iyo gobollada dhexe ee dalka waxaa ka dhalan doono inay argagixisadu ku soo jabto deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka. Sidaa daraaddeed waxaa digliye marifle ku waajib ah inaysan fursad siin argagixisada oo ay dhankooda iska tiiriyaan. Waxaa ku haminaynaa in deegaanada beeshu noqdaan sidii lagu yaqiinay dal nabadeed oo xudun u ah barashada diinta, Qur-aanka iyo Islaamnimada saxda ah. Argagixisada Al-Shabaab waxa ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku hayaan waa gumaysi iyo gumaad qaawan. Waxaa Alle mahadii ah in maanta la isla fahmay oo si wada jir ah loola dirirayo. Wiilasha digliye marifle waxa ay lafdhabar u yihiin tiro fiicanna ka yihiin ciidamada qalabka sida ee meel walba maanta kula dagaalamayo argagixisada Al-Shabaab. Waxaase in la xoojiyo u baahan kaxdoonka bulsho ee beesha digliye marifle waxa ay taariikhdu u diiwaan gelisay martigelintii dowladda federaalka ah ee aan maanta harsanayno iyo kaalintii ay ku lahaayeen in dowladdu xamar timaado caasimadana ay ku shaqeyso. Jiil walba waa maalintiisa. Maanta annaga ayaa la nooga fadhiyaa waxa ay taariikhdu u diiwaan gelinayso beelweynta shirkan qabsatay.